تاوضيال كسو دوادا تحانيهي هالقماجي وينا اي عبد الرساق احمد علي كمبيري وحانا ديكاها يا تحانكا كوبان طوان قيبوت وارني سو كله الرئيسين يا كل بسي تاريخ تو كله الرئيسين وحانا كبلا بينا قيبت كوبوضا احد الرشدي سي إلا ايو قرباريستي سي وحبرشدي سي إلا ايو كبيرستي إذا مدي صوماليا سيدو كلا وحو كشاقي مركي وقرسوديقا ها أورك اسنم إساقو إذا مدى كميدا وچوغو لبا حمر haddana wuxuu ka shaqeeyay inuu goosto oo ka tago ciidamadii uu ka midka ahaa ee Soomaaliya waxaanu uga gudbi doonaa dagaaladii adkaa ee uu ka qayb galay wuxuu galay dagaaladii ugu adkaa ee dagaalkii Buuraduurri ee uu ku dhintay halgamaa goynaa lixle iyaguna hadii aanay galin anaguna waxaan ku galnay war ciidankii galbeedku khatar buu ku jiray anana aan ku galnay hay ciidankii u dambeeyay kibar wuxuu ku soo galay war wadanka ciidamada joogtay barin galbeed laga gal dhexna laga galiyay maxaa ku raadin maxaa qabanaysan iyana way soo wadamay waxa soo gudagal ah waxa keenay dagaalka Buuraduurri baa sabab ahaa dagaalkii buuraha kadib waxa bilaabmay khilaafaadkii SNM gudaheeda iyo xarigii saraakiisha ee gashaan bis halkaas arimi GBC ay ka abuurmeen waxay noqotay markaa Habir Yunis oo dhan waxay noqotay mucaarad bay noqotay ragna habeen uu sidayna ku oranayne habeen uu majority oo dhan baarad noqdeen laakiin dirka habeen uu madax oo markaas siilay ay wada shaqeeyeen waa jireen adigu waxa markii dambe go'aan lagu gaaray in xabsi la isku guro waxa ku xigi doona hadii Alle idmo gudagalkii wadanka iyo qaybihi muhiimka ah oo waa gudidii dagaalgalinta iyo xogo kale muhiim ah waxaan uga gudbi doonaa sidoo ku yimi gudoomiyihii SNM ee ugu dambeeyay ee wadankana xoreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo doorashadii adkayd ee dhacday ku dhawaaqista Soomaaliland iyo xogaha muhiimka kale goosashadeena iyana arrin aan markii hore ku talagal lahayn oo yimi ayuu noqday isaguna maxaad ka taqaanaa alanaas koonfur saddexdii urur SNM iyo labadii urur ee maxaan ku raadhay SBM iyo USC in xamar la isugu yimaado oo maamul la wada dhisto waliba SNM ay ka madax tahay qaybaha iyo qaybo kale oo muhiim waxaad ka gubgan doontaa waayo joog iyo 10 qaybood ee Colonel Cabdirasaaq Axmed Cali Cabdirasaaq Kambeere taa wuxuu wanaagsan